bilaaba nirodun wa soo gashay ali dhahay bas kan meel xuno ugu soo dajiye Soomaalin walaahi walaahi bilaacida wax weydii bismillaah sare iyo qabo roo gabdhahan iskuule ka iman kana Soomaali ha amaleena leena kaan saaca Soomaali mitido Soomaalina u jeeyay qorantay maxarta Soomaali saaxiib Nairobi ay imaad ku dhay waa ku dhunsanahay meesha waan ku soo alla suutay meel arbi saaxiibno Nairobi wente xaafad sheeg xaafada u socotaa saxaw lubaag rubaag lurumbaag wax nooca saarub saxaw mutaqaana rumbaag meel la mid dirtay oo magac sax ii sheegnaa ku geey ha langaato wa saxaw langaato arba ha aa diyaar wa neerum ku xubanta hadda soo gal saxaw bas aan tii mashquulsanahay koode laakiin qofku geeyaa kugu dara lacag ma wadataa lacag waa wataan iyo meeqa wadataa adiga lacag 3000 meel aas amal wataa ha diyaar wa 2000 laga raa ma fahante 2000 ha wal u geeyaa lacag 3000 dhiba hata ay diyaar wa soo bix lacagta langaato way fogtaa moqta diyaar waa ay diyaar waa aa diyaar soo wa lacmi saareysa saaxo waxa mu soo haraa waa lagu geynaa meesha riso in lagu geeyo ma muhiimada aa diyaar waa ay diyaar soo waxa lagu wada dobla akima tmiya ha diyaar dobla akima saaxo dadka dobla akima lacag ma baheystaan ani waa maxaa way ani waa soo xad ay diyaar mootaad lagu saara oo fifi bro waa ku jamaa hajuu luga sa amin patel ftatu hii 1000 yako hizi 2000 ni yangu sawa so wewe fanya kazi yako mzungushe tu wewe nyamaza am sura mzungushe tu mlete hapo sawa ah kijana panda ay ora moto kor ninka mtahda qabtan ya yaro yaro hola raad maxaarta anagu dhigdhigayneyo Soomaali mid tidmi saaxow quraad Soomaali mid muslim ku jira mid taqaana horta mid taqaana macad hadda meeshan ku arko mooto iga saarta meesha la ikeentay maxaa khiyaanada ay sifaa fiir wajiga sifaa fiir an ma taqaana aku aqaan hadda mooto iga saarta meedaca adin kunna meeshan neero wa neero wente magaalada dhinac ka galay ugu soo qalalin adin ma absan awra laba Soomaali meel walba joogta adeegada ku joogta ka war quraad an ma hay u kor wareegin horta dhar midow soo gashatay sixiraal ma tarto waba kaashkii adeeg shaata iso gashatay horta ana taabanayo muxuu ahaan ka ma isdeesmiya quraad noo muxuu waraahay u qalalnayo magaalada dhinac ka galnayo muxuu ah waxa waraad dhobley ma kimaate ruuxaan qiyaanadan ka waran saaxow Soomaali mu tiid adnayo bismi kiya caadi ata waraatigna aan ugu dhigdhigina waa su'aalaysa wala quraad noo muxuu sheeg inta madax cusub ka dhigin inta ka baxnayo nuu kala wad meel dambe taagan aan soo istaagin adi ma absa ii galay wala nooroob wax laga sheegay been maaha midin dad oo laami iska taagnaa ka buuxa oo wajuhuma meelaha la taagan no no no